madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdi casiis maxamed xasan laftar gareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay maamulka jubbaland. madaxweynaha iyo wafdigiisa markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee jubbaland waxaa kaga hortegay axmed maxamed islaan axmed madoobe madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland iyo qaar ka tirsan ururada bulshada kumanaan iyo kumanaan ka tirsan dadweynaha jubbaland. waxuu qoreen halkaasi ka hadlay axmed maxamed islaan axmed madoobe madaxweynaha maamul goboleedka jubbaland kaasi oo si kad iyo laab leh u soo dhoweeyey dhiggiisa cabdicasiis lafdagareena. sharaf iyo farxad noogu ah inaan maanta soo dhoweyno wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha koonfur galbeed. koonfur galbeed marka laga hadlayo annaga waan iska cignaa inta kale qaraabo dhow oo qariibo ah oo deegaana oo halba ka dhexeeyaan baana marka horta aad baan ugu faraxsan madaxweyne kusoo dhowo adiga waftigaagu kismaayo caasimada kumeelgaarka ee jubbaland xaruntaadii deegaankaagii degmadaadii maamulkaagii saaxiibada iyo dadkaagii intaba waxaan filayaa inaadan hadda marti ku ahayn ma odhanayo cabdicasiis marti buu ku yahay. aad baan kugu soo dhoweynaynaa waana ku faraxsannahay inaad maanta noo timaadaan. waa deegaankiini dadka reer jubbaland way u heegeen aad bay ugu diyaarsanayeen inaa maalmihii dhoweyda lasoo dhaafo o dhan imaadkiina aad baan usugeynay markaa soo dhowaada kolley waanu wixi hadal iyo tala iyo booqashadanada ka yimaadee waxaa dib baan kaga hadli doonaa laakiin hadda gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay cabdicasiis lafta gareen madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya kaasi oo uga mahadnaqay axmed maxamed islaan axmed madoobe madaxweynaha jubbaland sidii milgaha iyo maamuuska lahayd ay usoo dhoweeyeen isaga iyo weliba shacbiga jubbaland oo sida qalbi furnaanta iyo walaalnimada iyo xigtada goonida ah ay ku jirtana loogu soo dhaweeyey waa ku mahadsan tihiin. intaas kadib madaxweynaha sheegay jubbaland iyo koonfur galbeed waxay isku yihiin iyo waxa ka dhexeeyo wax aan dadka dhan ka dhexaynin waaye dal iyo deegaan iyo deris iyo daaq iyo siyaasad iyo walaalnimo iyo intabaya ka dhexayso. runtii arrinta ayad ahayd inaan laba jibaarno oo noolayno xiriirkii iyo isdhexgalkii iyo wada dhaqankii iyo walaalnimadii iyo deris wanaagii aan soo xoojino ama siyaasad ha noqoto ama amni ha noqdo ama ganacsi ha noqdo ama isdhexgalka bulshada ha noqdo ama walaalnimada iyo wadajirka ha noqdo. intaasaan maxay ahayd socodka annaga ahaa. Qadar Maxamed Ibraahim, Huriya TV, Hargeysa. abka dahab las iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab las oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee edahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab las waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. haddaba sidee ayuu u shaqeynaya applicationka dahab las? gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab las.